qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta ka hadlay hadalo dhawaan ka soo yeedhay dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay in dhammaan xujaajta sanadkan xajka tagi doonta ay ka duuli doonto airportka magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya isla markaana ay ku dhoofi doonaan baasaboorka dalka Soomaaliya oo kaliya warkaasi uu sheegay in sanadkan meesha ka bixi doono baasaboorka dalka Soomaaliland waxana xildhibaanadani ugu horeen fariin u diray beelaha walaalaha ee shaqada ku dhaxmartay deegaanka Ciilaf iyo intaasi ka bacdina fariimo u diray dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland waana kuwan iyagu arintaasi ka hadlaya ugu horeyn dambigeena la hadhaafo in waxan baaq u diraya beelaha walaalaha ee Ciilaf oo isku hor fadhiya ee imika oo gudu tagtay waxaan leeyahay maanta ma ducaa ama habaar baa qaadan doontaan weedadii u dhabaynay yimi walaalayaal oo walaalayaal duca qaata oo ni way ducaynina walaalnimadiini ehelnimadiini Soomaaliya baan leenahay taa halkaasan kaga baxay waxaan qolada muqsho ugu baaqaya waxaan leeyahay walaalayaal inankan ducaysanay ee Itoobiya u kacay ee Eritrea la soo heshiiyey ee wanaag ee laba duulood oo xuduud la oo walaalo oo isku furan ka dhigay walaalayaal waxaan leenahay annagu walaal baan weyni waxa waa ogeeyay 2016 waxayna qabsaday halkaygii waan imkaan miirsanay walaalayaal laba walaalo ay noqono dal oo walaalo jaar ee 1956 waa ku Suuriya iyo Masar waa ku kala noqday kala noqoshada ceema waa laba dal oo carab ah waa laba dal oo Soomaaliya oo Jabuuti saddex dal oo Soomaaliya saddex dowlad oo jaar ay noqon walaalayaal intay kun iyo laban leen waxaan la hadlay madaxweynaha la hadlay nimanka in xamaysan war intii 1956 Suuriya iyo Masar gartay garta inta uu madaxweynuhu ee wasaaraha Itoobiya gartay garta war nasiiday oo hanaga lagu lanay nasiiday taan intaasan leh in tan kale in baasaboorka waxaan maanta kaga noqono deyn qofkiisa xajkiisa soo gudeen aan wax maanu lahaa dilay maqlaayo xajkan inuu deyn laakiin ma haday noqoto caynka dee waxay la tahay in aan xajkii aan gudanno oo dee mar haday tahay waxaan laga maarmayn daynu qaadanu kaasumayn laakiin Soomaaliya ma nihin inaka Soomaaliya ma leenayna Saudiigana waxaan ka wasaaradda in kharij waxaan ka codsanaya in uu hawl galaan oo aynu hanu walaba dal oo walaala abaan inu kala qonay Soomaaliya passport waan aan wulee dhamaan ku tagay oo Saudiigu ku tagay oo Imaaraadku ku tagay Soomaaliya in uu ku tagay war passportka Soomaaliya nahay naga aqbala ayay ahay marka wasaaradda in kharijadeenu wakiil ay way ka aad iyo aad uga markii na soo gudbay Soomaaliya baa uu meesha ka baxay marka waan leeyahay waxaan halkan kaga hadlayaa waxyaabahan maalmaha dhaweeyay media ku jiray oo ah baasaboorka lagu xajiyo kulli xildhibaanka hore dib u dhameeyo si wanaagsan buu hadlay de maadaama ay xamar muuday naf baasaboorka Soomaaliland aan gacan libo oo ayaan dadka xajka iyo xujaasta Ilaahay waajibaadkiisa soo gudanaya ee awalba de meel kasta lagu keenay loo keeni jiray maadaama inta ay ka dhigtay ficil oo inta ay ka dhigtayna wax u tarayso oo ay Ilaahay de xajkiisi ay ku xireen Soomaaliland kul hadaanay in ogolayn aan baasaboor iyo waxa yaanay baasaboor bay naga heli wadamada ka sheeba baasaboorada bixiye waxaan soo jeedin lahaa maadaama ay tusaa garatay dowladda Soomaaliland de bila ficil ma ahe iyaduna waxaan kula talin lahaa in aanay qof qura maca kuwa Soomaaliland ee Soomaali weynta jooga inaan qof qura Soomaaliya ka jooga aanu Soomaaliland iman hadday ganacsi tahay hadday wax kasta tahay maadaama ficilkii xajkiiba marayo waxaan ku madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Soomaaliland kula talin lahaa inaan qofka Soomaalilandarka ah iyo qofka reer xamarka ah iyo qofka Muqdisho ka soo jeeda inuu hadduu yimaadana fiiso ku joogo laba bilood saddex bilood afar bilood ada dakhli baaba inaga soo gelayo miisaaniyad baaba halkaa kasoo gelaysay waxaan madaxweynaha kula talin lahaa maadaama xajkii iyo baasaboorkii wixii gashay waa in iyadana yala la ficil tamaayo dadkeedu aanay inoo iman Mukhadir Ismaaciil Maxamed Khadar Dambaal Muqbahiya Caalamiga Badcast 14 TV magaalada Hargeysa.